كنا ونكسن كسر هذا حقا عالم كسوق بنه تعال كستا وربعين تفل قيد نسوا سعة عن كسوق بدونا وما حسرت كذا بس إن مامل كسر أي دولة سئني خبصتها بركة فلدل فيها إيه حدود دولة حيث مصر يستدعي كل مرة غزة ترى ذا قبض نيد إسرائيل كيش أو كسر أي مامل كإسرائيل أو كان شبيع إن حقوق أي كتب ريان وإف كم بيني نتجاهه هدي أو كسر دجالنا ذا قرشيس أو كبر برونا يود حاجة شو تيدا إيه حماس لقص أفتر يدقال كغزة يدا سدوا كل ملتريك مسارد إيه كد جن إن لو أجلان دونن إن إسرائيل أيسي حكومة أنت أود حيس غزة يو مصر فرس قرشا عصب إيه كد جن ينتجاهو إيه كم عمولة يفل ألفيا بقول استراتيجية ذات إيه كره دين يا زعودان يا إنه كبر بريا ود حاجة شو يدا إيه سعدا أديار قرابة وعسي حكومة سنة اسم رواج إسلك كوايا soo jeedinta maamulka Israa'iil ay doonayso inay ku qabsato Mareykanka Philadelphia oo ku yaalla xuduudda u dhaxaysa Gaza iyo sidoo kale Masar iyada oo isku mid ah ay goor imaadeen Hamas iyo sidoo kale dalka Masar soo jeedinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee doonayo in Mareykanka uu ku xukumo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay Israa'iil in si degdeg ah uga tanaasusho isku daygeeda ay doonayso inay ku qabsato Mareykanka Philadelphia dhinaca kale warbixinada ayaa sheegay in military ga Masar ay uga digeen مدحونا دلك مصر إنه سنقبلن إن إسرائيل أي حكومة مريكة فلدلفيا يدعو سعود الدقالك إسرائيل كويس مريكة غزة مريكة فلدلفيا أي صوب حميدك مدى مدعية أقوح أساسا يمرن كأدوانهن وددن أدار كدو يأفر 8 كيلومتر يود حي غزة يستدعو كل مصر يدعو نقضي حتون تحيسة السياسة ذات يمد من التريق كرهان مركي رئيس وزراء إسرائيل بيمن تياه أشاقي باهيد الله قبا إن إسرائيل حكومته مصر أي شكتي إن قدهان عيد مدى بدن إسرائيل أي كانت مريكا إن صدوك الدعوة عيسو أشيسك أن مدى أدحي مصر إن صدوك لإسرائيل تايزو لشاكي إنو يقدب كوين أي سورتا قلقا تاي إنو كبر برودة حاجو ديدا لدوني إن لقصو أفجرو تقالك غزة مريكا كوين أي رنتان أي أدحي إسرائيل أردنعا مصر إن صدوك لحماس أردنعا كلا وعنو كسو أبسيا رد عيدك إسرائيل أكواري سيا حكومة مريكان في الدلفية يحدود كونفريد قزة نتياو إيه قوات كيسان يموقف كيس إنو ديدا إن لقود حاجودا إن ملتارك إسرائيل لقا سارا حاد كود حي مصر إيه سيدوك القزة هل كسيدوك المصر أي ديدا كوريا عصوب أو ملتاري فأي دونس إسرائيل نكرستا مريكان في الدلفية للعقل الإسرائيل كيش أمنك إسرائيل إيه موجرة يولا عايكا قبان قوات كيس كريسو زراء إسرائيل إيه إن عيد مد إسرائيل أي سي حكومة مريكا في الدلفية oo caqabad ku noqon kara wada xajoodiyada iyo dadaalka la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka qasa oo lagu gaaro heshiis damaan qaaday siidaynta lahaystayaasha ee Israa'iilinta ee lagu hayo qasa halka dhinaca kale Hamas ay ku adkeysanayaan inay diidan joogitaanka soo ciidamada Israa'iil oo ku sugan marinka qasa karaan Philadelphia oo ku taala koonfurta qasa iyo sidoo kale Nadzrim oo apartamaha ee qasa ida Israa'iil iyo kasoo horjeeda aragtida ee Netanyahu ee ku aadan muhiimadda ee lagu xukumayo Mareykanka madaxda military ga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in ay san suurtagal ahayn in dagaal lagu soo celiyo Israa'iilinta ee lagu hayo Gaza iyo in xalka ugu wanaagsan ee lagu soo celin karo ay tahay wadahadal lala yeesho Hamas muhiimadda istaraatiijiyadda ee Mareykanka Philadelphia waxay ku jirtaa inuu yahay barta ugu weyn ee kala qaybisa Gaza iyo sidoo kale adduunka ka baxsan iyadoo loo simarayo dhinaca Masar ilm baare falastiina oo ku taqusay arma Israa'iil saalax awdu ayaa sheegay in sanadihii la soo dhaafay ay cadaatay in dawladda gumeysiga ay muujinayso sida uu qabo dhaqankooda ee dagaalka ilm baare falastiin ayaa ku macneeyay hadafka ugu dambeeyay ee Netanyahu ee ku dhagan yahay Philadelphia inay tahay rabitaanka inuu san doonayn inuu soo afjaro dagaalka inta uusan gaadin mid ka mid ah yoolalkiisa haato yoolal la shaaciyay ama sidoo kale yoolalka qarsoodiga sida cidabtirka ee Hamas iyo sidoo kale in xoog lagu soo furto lahaystayaasha Israa'iilinta ee lagu hayo Gaza dhammaan arrimahaas khubarada waxay aaminsan yihiin marka la joogo Israa'iil inay yihiin ujeedooyin mal awaala oo mar dhaba aysan gaari karin falqiyaha Falastiin ayaa tilmaamay in Netanyahu uu doonayo sida hore u dhici jirtay maamulka Israa'iil in ugu yaraanti ay qabsato dhul cusub oo Falastiin ah inta aan lagu guuleysan in la soo afjaro dagaalka Gaza iyada uu doonayo in wax ka bedelo qarrada ee Falastiin si guul weyn uga gaaro carabta iyo muslimiinta sida dhacday Israa'iil 1948
dhinac kale siyaasiyiin hore iyo khubaro military oo xil sare ka soo qabtay ciidamada Israel iyo dhaleeciin kul u jeediyay Netanyahu iyada ay ku aadeen inuu ka hortagayo fursada heshiis lagu gaari karo ee isku dhaafsanayo maxaabiista kooxaha caabinta taasoo laga yaabo in gacan ay ka geysato qaboojinta xiisadda ka taagan qoyiga Yakshak Barak oo atliyi hore ciidamada koonfureed ee Israel ayaa tilmaamay in dadka Philadelphia uu yahay kala goynta maranka Gaza iyo sidoo kale Masar iyo khiyaanada ugu weynayd tan iyo markii la aasaasay Israel iyadoo ku nuxnuxsaday inaysan lahayn wax istaraatiijiyada oo muhiim ah oo ay dan ugu jirto Israel marka laga tago inay dan ugu jirto Netanyahu jiraalkana ciidamada Israel oo hadda hawlgaba ay carabku adkeeyay muhiimad ay leedahay in la sameeyo go'aan adag oo lagu kala dooranayo xukunka Philadelphia iyo sidoo kale wadahadal oo lagu sii daynayo Israelinta lagu hayo Gaza wuxuuna raaciyay in nolosha Israelintu ay ka muhiimsan tahay marka loo eego xukunka Philadelphia iyada oo ka digay Netanyahu inuu carqaladeynayo wadaxaajoodka oo marana baabinayo qof kasta iyada oo sheeganayo in dadbkan uu yahay dano istaraatiijiyadeed iyo in Israel ay diidi karto inay ka baxdo xitaa haddii ay tani keenayso inuu burburo wadahadalka heshiiska dhinaca kale kanaalka 20-aad ee Israel ayaa soo xigtay Naam Tifon talii hore ciidamada waqooyiga ee Israel oo ku baaqay hoggaamiyaha lama amniga Israel inaysan u ogolaan Netanyahu inuu carqaladeeyo wadaxaajoodka uu burburiyo Tifon ayaa tilmaamay wadaxaajoodyada hadda socda inay yihiin fursadaha ugu dambeeyay ee lagu ilaalin karo nolosha maxaabiista Israel intee lagu hayo Gaza iyadoo xusay in haddii Netanyahu uu ku guuleysto inuu fashiliyo wadahadalladani isaga iyo saraakiil badan oo kale ay ku qasbanaan doonaan inay hor yimaadaan dadweynaha ee Israel oo ay u sheegaan halista ay ka wajahayaan Netanyahu sidoo kale madaxii hore ee qaybta sirdoonka ee ciidamada Israel Amos Yadlin ee wareysi u sii warbaahinta Ingiriiska BBC-da wuxuu arkaa in mararka Philadelphia uu yahay mid leh muhiimad weyn laakiin sidoo kale u dhaawac weyn u geysanayo dhinaca xiriirka Masar iyo sidoo kale Israel iyada militariga masaaridu si weyn uga hor yimaadeen tanaasul kasta oo lagu ogolaado Israel inay xukumaan xadka u dhexeeya Gaza iyo sidoo kale Masar wuxuu raaciyay in sidoo kale Maraykanka iyo masaaridu ay doonayaan in ugu yaraantii ciidamada Israel ay dib uga baxaan qaybo badan oo ah dhulka ay qabsadeen ee dhinaca Rafah ee xuduudda Masar iyada intaas uu ku daray in ciidamada Israel sidoo kale ay hayaan xalal badan oo mustaqbalka ah oo ay ka qabanayaan walaacan ee Masar iyo sidoo kale Hamas talii hore ciidamada sirdoonka Israel ayaa sidoo kale sheegay in la filayo is-casilaad ballaaran oo ka timaada hoggaanka ciidamada haddii Netanyahu uu ku sii dhaganaado go'aankiisani ee uu doonayo in dagaalku uu ku sii socdo taasoo laga yaabo in saraakiisha iyo hoggaamiyeyaasha militariga Israel ay sidoo kale burburka wadahadallada dusha ka saaraan Netanyahu oo markaasi ka dhigi karta in kumanaan Israelinta ay isugu soo baxaan wadooyinka si xukunka looga tuuro Netanyahu